taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaaciyay in taliyaha cusub ee ku meelgaarka ah ee hay'addaasi gaashaanle sare Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud ee uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo xilkiisa la wareegay. Qoraal kooban oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee hay'adda NISA ayaa lagu shaaciyay munaasabadda maanta ka dhacday xarunta Habar Qadiijo ee uu xilka kula wareegay gaashaanle sare Yaasiin Cabdullaahi ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Yaasiin Cabdullaahi ayaa xilka kala wareegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo madaxtooyada shaacisay in uu iscasilay, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu Yaasiin furay in uu u dhiibo xilka NISA. Waxaa taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka dhacay munaasabad uu xilka kula wareegay taliyaha cusub ee ku meelgaarka ah ee hay'adda sirdoonka iyo qaranka Soomaaliyeed ee NISA gaashaanle sare Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud. Waxaan alle uga rajaynaynaa in uu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u idmaday, ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay NISA. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalin ka hor shaqada ka joojiyey agaasimihii hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana si ku meel gaar ah loogu magacaabay xilkaasi Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo horeyna u soo qabtay xilal kala duwan. Hase yeeshee, ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ayaa Yaasiin Cabdullaahi Maxamuud u magacaabay taliyaha ku meel gaarka ah ee hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.